gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland ayaa maanta waray sigaarka siiyay telefishinkan caalamiga ee Royal xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaanu ka waramay dagaalada ka socday deegaanka Saaxdheer, sidoo kalena waxa uu ka warbixiyay xeerka diiwaangelinta ee Soomaaliland. Waa kan wariyaheenna Faisal Maxamed Aadan, Faisal FIFA. Wareysigani gaarka oo maanta xafiiskiisa magaalada Hargeysa uu ku siiyey telefishinka caalamiga Royal, gudoomiyaha aqalka baarlamaanka Soomaaliland ahna gudoomiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka ee wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Saaxdheer ee dirirtu ku dhex martay ciidamada qaranka Soomaaliland, geesto kale maleeshiya taabacsan madaxweynaha Khaatumo, Mudane Cali Khaliif Kaleid, isagoona yidhi saatan. Sidoo kale gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro oo wax ka waydiinay xagga uu ku dambeeyay xeerkii dhawaan golaha wakiilada uu soo gudbiyay madaxweynaha Soomaaliland ee ku aadnaa diiwaangelinaha isasaarka ayaa ku jawaabay saatan. وفيصل محمد آدم، فيصل فيفا، تلفزيون كعالم بجرويال تي في، مجلة درجيسة.